Suldaan Maxamed Axmed ismaaciil oo ka mid ah suladiinta gobolka saaxil ayaa maanta mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay horumarka ka hana qaaday guud ahaan degmada Berbera isagoo ku amaanay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakur Maxamed Axmed Cidin inuu horumarkaasi isagu kow ka ahaa bilowgiisii isagoo ugu baaqay guud ahaan shacabka reer Berbera inay mar labaad doortaan Cabdishakur Cidin si uu hawsha halkaasii uga sii aanbaqaado isagoo xusay kabeel ahaan inay iyaguna dooran doonaan maayarka Berbera iyo horumarkeeda inaan wax yar ka iftiimiyo anigoo ka mid ah suugaanta reer Saaxil waxaan iftiiminayaa Berbera horumarkii maanta gaadhay 7 sanadood ama 8 baan laadaa maayarka magaalada haystay jirkii dhulka isku jiraan cirka iyo dhulka ayay isku jiraano waxa dhir la beeray waxa dhismo la sameeyey waxa la bedeliyey la sameeyey waxa diyaar beedkeedii leeyahay wadooyin la sameeyey xaggii iskuulka xaggii caafimaadka dhan walba maayarka magaalada kor buu qaaday ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilaahay miisaanka xasaraadka u saaro reer Berbera waxa leh iyo reer Saaxil war ciddii wax qabanaysa ee gobolka horumarinaysa waa in gaar loo yeeshaa oo aan cidna lala simin runtii beelahan ka soo jeeda anigu kor buu u qaaday haddii caafimaadka noqoto haddii xagga waxbarashada noqoto dhan walba maayarka magaaladu Berbera uu maasheeyey reer Berbera waa idii muuqato codkeenaya inaan khasaarinin halka ay maanta maraysiiyo meel ka sii sarraysa ayuunbu sii gaarsiidooda haddii ilaahay yidhaahdo maayarka magaalada Berbera waan doorayna horena anagu beelahan ka soo jeedaa way u doorteen iminkana waa dooranaynaa diyaar baan u nahay shacab weynaha reer Berberana waxaan ka cusan lahaa mar hadduu gobolkii horumariyey uu wax la taabto gobolkii ka qabtay ha la doorto oo codka ha la siiyo cid aynu ku doorsanaynaa ma jirto ayaan anagu leeyahay geesta kale waxa uu ka hadlay suldaanku dhoofka xoolaha Soomaaliland isagoona tilmaamay in xooluhu yihiin dhaqaalaha keliya ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay isagoona ugu baaqay xukuumadda dalka Sacuudiga in xoolahaas iyo dhoofkooda aan la siyaasadeyn waxa uu sidoo kale xusay in howlwadeennada xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ay yihiin kuwa howlo adag u haya qaranka Soomaaliland isagoo ka xusay isuduuha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saaxil Axmed Haaji Cabdillaahi Looche anigoo ku hadlaya afkii suladiinta jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku cusan lahaa xukuumadda Sacuudiga adiga xoolaha Berbera ka dhoofa runtii ishii wadanku waa ay ku foogan tahay inaan calqalada naga gelinin in aan la siyaasadeynin runtii xoolaha Berbera markay yimaadaan dhakhaatiir u helan caafimaadkooda cuntosiintooda gacankuhayntooda uu ugu horreeya Axmed ayaa joogta marka xukuumadda Sacuudi Arabiya waxaan ku codsanaynaa in xoolaha aan laga siyaasadeynin oona laga carqaladeynin Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV Berbera.